أسد عثمان عبد الله أسد ديانو أيال لو مقعابي تليها عيدن كبوليس كصوماليا حدبا أسد ديانو محان كنقانا أقون تيسا لنا عيدن كوحبرشدي سأساسيقا إيا قويس أهان قويس كوكسو جيدو اللغو تريو إن يهي كو أغو أغو دبادن ديغانة دا بنتولان وحان ربا داو ديال موقال كان إن كوكسو كوبو تاريخ دا كوبان تليها عصوب عيدن كبوليس كصوماليا جنرال أسد عثمان عبد الله أسد ديانو سودو هذا موقال كي نوشار غريا sida xogta taariikhdiisa ay dhigayso Asad Diano waxa uu ku dhashay deegaanka liiraado Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkii 1983 gaar ahaan 25kii bishii Janaayo ayaa la sheegay inuu ku dhashay Galaadi waxaana inta ka dib qoyskiisu ay u soo guureen magaalada Muqdisho halkaas oo uu dugsiga Qur'aanka Kariimka ah ku bartay ka hor inta qoyskiisu aanay markala u guurin magaalada Galkacyo oo uu kaga baxay dugsiga Umar Samatar liiraado ee ku yaala magaalada Galkacyo waxa la sheegay in inta ka dib uu waqtigiisa galiyay waxbarashadiisa ee jaamacadda gaar ahaan waxa la sheegaa in dalka India uu jaamacadda Usmaani liiraado ee kaga baxay isagoo master badgkiisa ku qaatay ee cilmiga tiknoolajiyada inta ka dibna masterkiisa ayuu waxa uu kaga baxay jaamacadda Sikkim Manipal liiraado oo iyana India ku taala halkaas oo uu ka bartay ee xiriirka caalamiga inta kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalka waxaana uu nasiib u yeeshay ee ku soo noqoshadiisa deegaanada Puntland in xilliga aabihi Allahu naxariistay ee Diano uu isagu ahaa aasaasaha ciidanka gaarka ah ee BSF ta liiraado ee Puntland kuwaas oo dabcan lagu tiriyo ciidanka uga wada badan ee deegaanada Puntland aabis ayaa la sheegaa in BSF ta uu aasaasay waxaana 2010kii la sheegay in Asad Diano uu noqday taliyaha ciidanka BSF ta isaga oo hayay xilkaasi tan iyo sanadkii 2018kii markaas oo uu u diyaar garoobay in uu markaasi qayb ka noqdo doorashooyinkii Puntland sanadkii 2019kii ayuu is sharaxay waxaana ka guuleystay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani markala ayuu is sharaxay isagu hoggaaminaya xisbiga la yiraahdo Mideeyo oo isagu aasaasay markalana madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka guuleystay Asad Diano waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awoodda badan Puntland gaar ahaan marka la fiiriyo in ciidankii aabihi uu aasaasay ee BSF ta ilaa hadda ay yihiin kuwa isaga walaalkiisii toos uga amar qaata ee iyadoo xiriir gaarana isagii walaalkii ay leeyihiin taas oo ka dhigan wali awoodii familka Reed Diano in Puntland ay ka jirto maadaama BSF ta ay yihiin ciidanka ugu awoodda badan Puntland ciidankaas oo ay aasaaseen ama ay aasaasay dawladda Mareykanka si ay dagaal ula galaan kooxaha argagixisada ee geeska Afrika oo Al-Shabaab iyo Daacish ay qayb ka yihiin. Asad hadda waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magacaabistiisana waxa ahayd mid aad loo hadalhayay marar kala duwan ayuuna baaqday in xilkan uu qaado shaqada ugu badan ee hadda hortaalana waxay tahay in uu markii hore amaanka caasimadda oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqeyso in wax weyn uu ka qabto isaga oo kulamadii ugu dambeeyay uu galay la arkay in uu la fariisanayay saraakiishii amniga Muqdisho sanadihii ugu dambeeyay ka shaqeynayay si gaarana sawir shalay Facebook lagu baahay waxa uu muujinayay isaga oo la sawiran taliyaha nabasugida gobolka Banaadir Cabtax Shaawey iyo sidaas oo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir haddana ah xilbanaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Saadiq John oo labadaba lagu tiriyo inay yihiin saraakiisha ugu khibrada badan marka loo fiiriyo sugidda amaanka magaalada Muqdisho hadda xilkaas ayuu isagu mas'uul ka yahay waxaana magacaabisiisan ay imaaneysaa iyadoo sidoo kale aan wanaagsanayn xiriirka Puntland iyo dawladda dhexe taas oo dabcanna uu saameyn ku yeelan karo maadaama ciidan isaga ka amar qaata ay awood ku leeyihiin Puntland oo hadda uu ka arimay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani